halkee ayay ku dambaysay saraakiishii sarsare ee ay huwenta magaalada laascaanood gacanta kaga dhigeen ciidamada somalilan shan iyo labaatankii bishii sideedaad labaatan labaatan iyo saddexilowareedyo hoose ayaa sheegaya oo warbaahinta xogogaal helayso in jenaraal faysal cabdi bootaan oo ahaa taliyihii ugu saamaynta iyo hadalhaynta badnaa ciidanka somalilan in lagu wareejiyey maamul goboleedka puntland oo wakhtigan xaadirka ah lagu hayo magaalada garoww madaxweynaha soomaaliya iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ayaana dhexdhexaadin iyo sida oo kale odayeyn ka samaynay sidii ay somalilan iyo jabhaddatan mayalka adag isu dhaafsan lahaayeen maxaabiista hase yeeshee iskudaygaasi ayaa fashilmay dadaalada tani sababaha ay uguu daraysteen iyo xaalada maxaabiistii laga qabtay somalilan ayaynu warbixinteennan kusoo koobayna tan iyo shan iyo labaatankii bishii sideedaad ee labaatan labaatan iyo saddex ayaa ciidanka somalilan lumiyey fadhiisimadii duleedka magaalada laascaanoo waxase intaasi dheeraa ja in laga qabtay tira maxaabiista oo ay ku jiraan saraakiishii ugu saamaynta badnaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan waxaana ugu horreeyey <muchos> jenaraal faysal cabdi bootaan oo ahaa taliya ay in badan ku taamaysay jabhadda tani inay gacanta ku dhigaan marnabana kuma ay riyoon sida maalintaasi dhacday inay dhacayso hase yeeshee waxa ay u ahayd guul lama filaan ah oo ay ilaa iyo hadda ku naalloonayaan waxaana ay jabhadda tani gaadis kaga hayaan wakhtigan xaadirka ah maxaabiistii ay somalilan ka qabteen ilo wareedyo hoose ayaana noo xaqiijiyey in jenaraal faysal cabdi bootaan iyo xubno saraakiil ah oo weheliya loo diray magaalada garoowe ee xarunta maamul goboleedka puntland oo huwanta lafteeda <laughs> u ah goob ay ka shidaal qaadato iyo sida oo kale meesha laga soo dhiso gorsheyaasha midnimada somalilan iyo wadajirkeeda ka dhanka ah ee laga fulinayo bariga gobolka soob madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana waxa ay wadeen waan-wan somalilan iyo huwanta magaalada laascaanood ay isku dhaafsanayaan maxaabiis siro badan oo ay kala hayaan hase yeeshee wadahadal dhex maray madaxda soomaaliya iyo somalilan oo ilowareedyo hoose kusoo simeen warbaahinta xoogaal ayaa waxa ay sheegayaan inay somalilan ku gacan saydhay haba yadhaatee wax wadahadal ah iyo waanwaan inay la gelayso jabhadda mayalka adag ee gacanta ku haysa bariga sool wakhtigan xaadirka waxaa keliya ee ay wax ku fahmaysaana ay tahay dirir iyo duullaan in ay somalilan ku kala bixiso deegaamadaasi kuwaasi oo ay ku soo xidhayso xuduudkeeda hase yeeshee aanay marnaba waanwaan iyo wadahadal la gelin dhinaca kalena jabhaddatan oo itaaldarraweyni wakhtigan xaadirka ah ka muuqato ayaa iyaduna isku ilaalinaysa tirada maxaabiista ah ee ay ka so hayaan ciidanka somaalilan kuwaasi oo ay aaminsan yihiin inaanay waxduulaana somalilan kusoo qaadi karin maadaama oo ay ka hayaan taliyayaal iyo saraakiil sarsare waxaana ay hadba muuqaallo kala duwan ka soo duubaan si ay u xasuusiyaan shacabka jamhuuriyadda somalilan maxaabiista ay gacanta ku hayaan walaacyo fara badan oo ay beesha caalamku ka muujisay maxaabiista ay huwantu gacanta ku hayso ayaana iska soo daba dhacayay tan iyo shan iyo labaatankii bisha siddeedaad kuwaasi oo sheegayay inay duruufada ku sugan yihiin maxaabiista tan gacanta u galay huwanta magaalada laascaano maadaama oo aanay ciidankooduba haysan saad iyo saanad ku filan iyo dhaqaale meeluu kasoo galo jenaraal faysal cabdi bootaan iyo saraakiisha kale ee weheliya sababaha loogu diray magaalada garoowe ee xarunta u ah huwent ayaa waxaa kow ka ah duulaan ay ka cabsi qabaan in ciidanka somalilan ku qabsado mar kale magaalada laas caanood taasina ay keeni karto dhammaanba maxaabiista inta ugu muhiimsan in ay dib ula wareegaan ciidamada iyo ujeedka labaad oo isaguna ah in maamulka puntland uu si weyn u doonayay taliyaha kan maadaama uu goobo badan oo ay fooda isku dareen ciidamada maamul goboleedka puntland ee huwanta qaybta ka ah iyo ciidanka somalilan uu kaga gacan sarreeyay sarkaalkan oo si lama filaana huwanta gacanta ugu galay iyaga laftarkooduna aanay filaynin iyo weliba saraakiil kale oo qaali ku ahaa ciidanka qalabka sida oo weheliya ayaa wakhtigan xaadirka ah xaaladooda aan laga warhayn xukuumadda somalilan iyo taliska milatariga ayaanse rabin inuu waan waan iyo waxyooyootana kala galo jabhadda magaalada laascaanood maxaabiista ay gacanta ku hayaan waxaana ay go'aansatay wakhtigan jamhuuriyaddu inay gacan kaga soo furato sida oo kalena guluf ku gaadho xuduudka iyo soohdinta ay la leedahay wadanka soomaaliya